wasiirka xafiiska cadaaladda iyo xeelanaanta guud ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdiweli Jaamac Ibraahim ayaa shaaciyay xubnaha xildhibaanada ee laga qaaday xasaanadda xildhibaannimo. Sidaad la socotaan, maanta baarlamaankeena shir buu isugu yimiday. Halkan shirka ajendayaashooda waxaa ka mid ahaa in dadkii dembiyada kala duwan ku eedaysnaa ee lagu tuunsanaa in xasaanadda laga qaado. Sidaad la socotaan, deegaankeena dhibaatooyin badan baa ka dhacay, tacadiyo badan baa ka dhacay. 10 sano ugu dambeeyay deegaankeena dhibaato aad ballaaran baa ka dhacay. Dhibaatadaasi waxaa la sameeyey baaritaano kala duwan ayaa la sameeyey. Baaritaanada cidda sameynaysa waxaa ka mid ahaa heer federaal iyo heer deegaanba baaritaanaanu sameynay. Baaritaanadaasoo lagu sameeyey dadkii dembiyada kala duwan deegaankeena ka sameeyey. Marka dadkaasi waxaa ka mid ahaa dad xildhibaanada deegaanka ka mid ah, xildhibaanadeena ka mid ah ayaa ka mid ahaa. Dadkaasi loola xisaabtamo waxaa laga maarmaan ahayd in xasaanada laga qaado. Taas baa maanta halkan loo yimiday oo xasaanada in laga qaado ay ahayd. Arrintii 12 xildhibaan ayaa xasaanadii laga qaaday. Saaka saad la socoteen, 12 xildhibaan waxay noqonaysaa steebka labaad in maxkamad la geeyay ayay noqonaysaa. Cadeymahoogii waa la dhammaystiray, eedoodiina waa la hayaa, maanta laga bilaabana waxay noqonaysaa in inta la qabto maxkamadaha la geeyay ayay noqonaysaa. Magacyada listiga saan sheegnay, hadda kahor saan u sheegnay, waa 12 qof. 12 qof waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Maxamed oo loo yaqaanay Ilka Case, Sucaad Axmed Faarax, Khadar Cabdi Ismaaciil, Maxamed Rashiid Isaaq Ibraahim oo afhayeenkii hore ee gala deegaanka ahaa, Nasra Xasan Axmed, Maajido Maxamed Maxamuud, Fartuun Cabdi Axmed, Maxamed Axmed Nuur, Cabdimahad Cabaas, Ayaan Shakuur, Maxamed Bila Xasan, Cabdixaliim Axmed Ismaaciil. Dadkaasi dembiyada lagu haystaa way kala duwan yihiin. Qayb waxaa lagu haystaa inay tacadiyadii deegaanka ka dhacay ay qayb ka ahaayeen, iyo bishii hamle soo dhaafnay dhibaatooyinkii ballaadhnaa ee ka dhacay magaalada Jigjiga ee lagu burburiyey goobaha diimaha, iyo boobkii loo geystay hantidii gaarka loo lahaa ayaa looga shakiyey. Qayb ka midana waxa ay sameeyeen iyaguna xafiisyadii ay ka shaqeynayeen ayay musuqmaasuq ballaaran ay ka sameeyeen. Marka waxay isugu jiraan dembiyo musuqa la xidhiidha iyo dembiyo tacadiyadii deegaanka ka dhacay la xidhiidha ayay isugu jiraan labada qaybood. Wixii iminka jooga maanta laga bilaabo marka xasaanada laga qaaday, ciidamada ammaanku way qaban doonaan, laakiin waa run sidaad sheegtay, qaar dibadda ku baxsaday baa jira. Wixii dibadda u baxsaday waxaa loo baahan yahay in iyagoo maqan kiisaskaga culayskaga marka la fiiriyo, iyagoo maqan ayaa dacwadooda la dhageysan karaa. Marka wax dhibaato ma leh. Wixii la heli karo ee wadannada jaarka jooga ama wadadan ciqaaqaadkan la leenahay joogana waxaan ka codsanaynaa in lanoo soo gudbiyo. Aan ka codsan doonaa annagoo hay-adaha caalamka, annagoo adduunka la macaamilayna, ayaa in lanoo soo gudbiyo. Aan isku dayi doonaa wixii kalena qofku isagoo maqan ayaa dacwadiisa la dhageysan karaa, maadaama marka la firiyo culayska dacwadooga. Wixii jooga meelahaasi wadanadan saaxiibka nahay ayaanu la xidhiiri doonaa sidii qof dambiilaha. Horta wadanna kuma dhuuman karo, wadankaasa sharci buu leeyahay. Qof tacadi geystay oo ku xadgudbay xuquuqda bini'aadamka wadan kasta magangelyo ma siinaya. Marka dadka caynkaasa kolley kolley waxay noqon doontaa in lala xisaabtamo ayay noqon doontaa oo sharciga la horkeeno. 12-kani waa kuwii dacwadooga heer federaal lagu soo ogay, laakiin baaritaan heer deegaan aan samaynay baa jira oo iyaguna aan wadno. Markii aan soo dhammaystirno ayaan iyagana keenaynaa golaha baarlamaanka. Marka way jiraan dad kale oo xildhibaano oo dambiyo ku tuunsanahay, marka kuwaasna markay gaadho waxaanan u gudbinay golaha guddida sharciyada ee baarlamaanka ayaan u gudbinay, iyagaa fiirinaya dabeeto markaasay baarlamaanka usoo gudbin doonaan. Sacad Abbas Cali, Star TV, Jigjiga.